milatariga <muletiri> uganda ayaa khamiistii sheegay in maxkamada ciidamada qalabka sida ay si hordhaca muqdisho uga bilowday dhegeysiga da dacwad loo haysto laba ka mida saraakiisha sarsare ee ciidamadooda saraakiishan ayaa lagu eedeeyey fulaynimo kadib weerarkii khasaaraha badan dhaliya ee kooxda al-shabaab ay ku qaadeen ciidamada yuganda ee qaybta ka ah howlgalka kumeel gaarka nabad ilaalinta midowda afrika ee soomaaliya bishii mey ee sanadan kaasoo ka dhacay magaalada buulomareer gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka ma sidee ee yuganda sarreeye guuto roberta mugabe ayaa dhegaystay dacwadda lagu soo ogay labadan sarkaal ee kale ah jenaraal stephen oluka iyo sidoo kale jenaraal zadog obor kuwaas oo ahaa taliyayaal ka kala tirsan laba saldhig oo ciidamada yuganda ay ku lahaayeen koonfurta soomaaliya waxaa loo haystaa dacwad la xidhiidha fulaynimo kadib weerar al-shabaab ay ku dileen konton iyo afar askari oo ka tirsan ciidamada yuganda ee ku sugan saldhiggooda magaalada buulamareer ee gobolka shabeellada hoose sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay taliska guud ee ciidanka milatariga dalka yuganda hor-saxaafadeedka ay soo saareen ciidanka yuganda ayaa lagu sheegay in labadan sarkaal aysan ku dhiirigelin saraakiisha ciidamada iyo askarta ka amarqaatay inay si geesinimo leh ula dagaalamaan markii ay la kulmeen weerar kaga yimid al-shabaab lix iyo labaatankii bishii mey ee sannadan afar kale oo saraakiil xigeenna ah ayaa sidoo kale lagu maxkamadaynayaa inay ku guuldaraysteen inay ilaaliyaan agabka dagaalka ee ciidanka taasi oo ka soo hor jeeddaa sharciga ciidamada yuganda ayaa lagu yidha bayaanka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee yuganda oo dhaqan ahaan kiiska ku dhegaysata halka ay ku taalla oo ah xaafada makendiya oo ka tirsan caasimada kambala balse waxa ay mararka qaar dacwadaha ay ku qaadaan halka ciidanka uu ka howlgalo sarreeyo guuta roberto mugabe gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee yuganda waxa uu sheegay in dhammaadka dhegaysiga maxkamadda go'aan ay soo saari doonto dhammaadka fadhiyada maxkamadda kuwa lagu helo dembiga waxaa lagu xukumi doonaa xukunno ku haboon kuwa lagu waayana waa la sii deyn doonaa ayuu yidhi roberto mugabe ilaa iyo kontoni afar askari oo ka tirsan ciidanka yuganda ayaa la dilay kadib markii ururka al-shabaab ay cagta mariyeen saldhig ciidan oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dalka yuganda ee qaybta ka ah howlgalka midowga afrika e atmis oo ku yaalla magaalada buulomareer oo qiyaastii boqol iyo labaatan kiilomitir dhanka koonfur galbeed kaga toosan magaalada caasimada ah ee muqdisho afayeenka ciidanka difaaca yuganda waxa uu isagu sheegay in weerarkii buulomareer kadib in dowladdiisu ay baaritaan ku samayn doonto weerarkii ciidankeeda lagu qaday madaxweynaha yuganda yueri musefeni oo wakhtigaasi ka hadlay weerarka xehada ciidankiisa ee buulamareer ayaa daboolka ka qaaday in qaar ka mid a askarta aysan si fiican ula dagaalamin al-shabaab islamarkaana ay argagaxeen taasna ay keentay in al-shabaab ay ka faa'idaystaan oo ay saldhigga la wareegaan isla markaana ay burburiyaan qalabkii halkaasi yiilay naacod dheer kuleeyahay khatar baa gurigaaga dhex taala adiga khatar kugu ah aruurtaada khatar ku ah hantidaada khatar ku ah waxayna leedahay shuruucbay leedahay curfi bay leedahay waa laga yaaba inaadan adigu aqoonin qof yaqaana u waco iska hubi guriga aada degan tahay korontosi saa ma ugu jirtaa qalabka aad istimaalesa qalab saa ma yahay filooyin guriga kujiraa filoyi saa mayihiin qalabka aad soo gedatay laftigiisu qalab saxa ma yahay